بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صحبتي تقالي قوايد السلام ملك استجوكتان يحيلي كستي إذي تهاي وحان رجينا إن فرحتي عافمات قبطان إله إذي سياديو انت حنوصنا إساء الله عافية انت عافمات قبطان إله سياديو ما انتو حيد لقيب صنينا أصحبتي تقالي قاه دكانك إيو على أبع الصب أولا كيني إن ما شاء الله كده بدنا نسوي دين محاك دين إن قيال بسليمة دين ما يروح والبوان قرنا إن أصحاب تقالي أحسو دو هذا وحيابها عن قرنا وإذا لقيب سنين إن شاء الله إن وحا إنو إما ذي كده هنونسيقى ما شاء الله إذن يدا إن قرقروح بدن قار سد أو وطوي لكي أونسيق لكو شيد لها إيو إن قار كيلي قد إذن كي كيليس وحاك لتو هنا عذرو ملك شيقي أو استروبريغا جوكولاتكا iyo vanilla halhay ee alaabihi keega lagu sameeyay keega lagu decoration gareeyo ee noocyadooda kala duwan waxaan kala heynaa cadaro unsi ee baati ee bacweynaha qafiifka ah bacweynayaasha aroosyada go'yaal ee wax walba tan heynaa insha Allah asxaabta qaaliga ah kala iska arag bacweynayaashii noocyada ugu dambeeyay ee nooc walba taa ka heleysa bacweyne bac yare bac dhaxaad intaba nooc walba ay ka heleysa asxaabta qaaliga ah soo dhawaada alaabteena wataasa waa alaab qurux badan ee maasha Allah qamaarada ay heena ee masarrada wax walba waa naga helin kartaan asxaabta qaaliga ina la soo xiriira ee bacweynayaasha waxaan heena ee kuwa cusub oo hadda noo imaaday qamaarada nooc kasteeto ayagoo balin ah ayagoo falaawa ah ee nooc kasteeto ayaa ka heleysa iyo design kasteeto baatiyaashi kariska bacweynaha bacyaraha intaba waa heleysa ilindiga ee baati Soomaali nooc walba taa waa heleysa asxaabta qaaliga ah ee nala soo xiriira cadaradii oo ah Saudi unsiyadii oo ah Saudi carfisooyinkii idinkii cadaradii guryaha cadaradii oo jirka in bacda maqrib bacda ciisha nooc kasteeto waan heena nala soo xiriira dalabka waa xaqiina in gabdhaha alaabaha soo dirsadeena insha Allah alaabihiina waalidii soo diibaya walaalaha qaaliga ah dhamaantiina waa idin mahadcelinaya in asxaabta qaaliga ah sida quruxda badan ay noogu xirantihiin asxaabta cusub ay igu soo biirta adeekan waxaan idin leeyahay soo dhawaada in please channelka tii subscribe ku ahayne subscribe ka dhag ku sii gambaleelkan onkan ka dhigo saa u noqotid video yada qofka ugu horeeya ee daawado أصحاب تقاليغا طبان كاكون إن جارسيا بقول كاكون وان جارينا إن شاء الله وحا واح كون هاي وادينكا إن وحا ماان تهيركا أن تاغينا إسو جارسينا وادينكا وان إدي مهد علينا يا هيركا أن أهد تاغينا ميت كسر ريالي إن شاء الله إن جارسيسين وان ذكا رجينا إن شاء الله إن بعوين ياشي نو إمادين واقوانا إن أصحاب تقاليغا أه وكالرق لدوان ما شاء الله كالرق روح بدن تسينو روح بدن ما شاء الله وقاد وقه لدون تان واي وبعد حادكي واي إن أصغو بعيري إه نوع والبواهي ليسا أصحاب تقاليغا أه kale iskaarak wa kuwana ayagoo markii aan meesha la saasaarayna sidan quruxda badan ay noogu soo baxeen dooqada ka ayar ma sha Allah asxaab taqaaliga ah in waxaan filaa in alaabta si fiican aad inoogu heli doontaan ma sha Allah in bacweynayaasha kalar kasteeto ayaa ka heleysa iyo design kasteeto ma sha Allah aad ay u qurux badan yihiin kalama dhacaan kalarada iyo designada ma sha Allah waa bacweynayaashi ugu dambeeyay in waxaan jecelnahay in aad idinkeen wax walbeeto wixii ugu dambeeyay ma sha Allah aad u qurux badan bacweynayaashi kalama dhacaan faano la fari kama qodno ma sha Allah mid mid ka dambeeyay wuu kasii qurux badan yahay wuuna kasii design qurux badan yahay ma sha Allah tabaarakallah aad ayuu u qurux badan yihiin hadii aad soo doonatid halna kama tagaysid wixii dhan ma sha Allah aad ayuu u qurux badan yihiin asxaabta qaaliga ah idinyadana waa kuwaana Al Jazeera waxa kale tohena saddex design waa midkan midkan saxanka raunka wato iyo saxanka dhubka Al Jazeera oo laba nooc ah waaye weelkan yariiska waa kii unsiga ku shida laheeday kana waa kii unsiga lagu shidi lahay oo idinkii waaye ma sha Allah markii aad u jeedo waxa u maleysaa flask iyo koobkiisa
unsi inuu yahay laakiin ma ahan waa geedkii unsiga maasha allah disayn qurux badan alaab aan horey loo arkin casri cusub ah aad u qurux badan waaye maasha allah yaa laga dhameysan hore usoo gaar midkaana waa kiligiis oo ma wato idin ma wato tren ma wato laakiin waa keligiis asagana aad ayuu u qurux badan yahay qof walba waxay ku xiran tahay doo qaada qiimahana ma ahan mid ku hiryaayo maasha allah waa qiimo aad ku raaligeli doono waxaan naga heli doontaa insha allah soo dhaweyn qadarin iyo qiimeyn intaba aad u wanaagsan soo dhawaada ayaan ileen meel kasta aad joogtaan dukaanka wuxuu ku yaalaa suuqa alxaaq balaasa suuqa ku dhegan ee tusma ayuu kusii dhegan yahay waxaa la dhahaa nasteha complex shopping dukaanka wuxuu ku yaalaa undergroundka leftiga dhinaca bidixda ayaa kasoo galeysa qabowsada 19 ayaa ku qoran waa ujeedaan maasha allah alaabaha unsiga sidaasaa uga shidaneysaa kaala iska arag haddii aa rabti alaabtaada inay maasha allah alaab qurux badan ee kuu noqoto eena kaa daxalaysanin eena ka halaabin waxaa qaadanaysaa bacda aluminiyumka waa saareysaa dhuxusha le saareysaa kadibna waa kugu shideysaa haddii aa sidaan daaragti ugu shidi dambasta hoos ayay kaaga daadanaysaa maasha allah waa alaab aada u qurux badan kaala iska arag waa alaabaan horey loo arkin koob iyo dermuskiisa le loo maleya maasha allah quruxda waa alaabaan hole loo arkin aan idii soo dooqnay idiinla soo jeclaanay in aan maasha allah gabdhaha carafta jecel ee guryahooda inay quruxsadaan jecel in maasha allah aan u keeno soo dhawaada ayaa idin leenahay maasha allah asxaabta qaaliga ah bacweynayaashana waa kaasa nooc walba ka helaysaa design kasteeto kalar kasteeto maasha allah ayagoo furfurana waa aragteen ayagoo xirxirana waa aragteen ayagoo sursurana waa arkaysaan maasha allah kalama dhacaan quruxda designada kalarka maasha allah kalar kasteeto oo kusoo saaraayo kuna qurxinaayo maasha allah ayaa meesha wada yaalo kaala iska arag aad ayay u qurux badan yihiin alaabtu waa cusub tahay alaabo cusub ay noo imaadeen maasha allah alaabaha unsiga cadaro waa kana awal horeeta waxaa iska jiray lockdown alaabaha way iska soo daahayeen laakiin maasha allah hadda alaabaha way iska daba imaanayaan soo dhawaada dooqa iyo dalabkana waa xaggiina insha allah gabdhaha badan ee alaabaha iga soo dalbadeen insha allah qaarna way heleen inta aanay helinna alaabaha waa lidii soo dhiibaya insha allah asxaabta qaaliga ah waana idiin mahadcelinaya dhammaantiinba waana idiin mahadcelinaya mar labaad iyo mar saddexaadba sida quruxda badan aa iigu xiran tihiin maasha allah iyo sida quruxda badan ayla soo xiriirteen lambarkaygana waxaad ka qoran kartaan insha allah shaashada meesha aan soo saara insha allah ee titalka ciwaanka ayaan kusoo dhejinaya meeshaas ayaad ka qoranaysaan insha allah qof walbo alaabta rabo wuu ila soo xiriiraya dadka dibadda jirana waa loo dhiibaya qofkii kenya joogana waxaan sameynaynaa delivery oo asoo gurigiisa joog ayaa loogu geynaya qofkii dukaanka imaatana kaba sii fiican soo dhaweyn wanaagsan iyo qadarin qiimo aana ku eryan intaba ayaan ku haynaa insha allah baatiyaashan waa kuwaasa aad ayay u qurux badan yihiin haddaa rabtid waa lagugu soo talayaa si fashion ee qurux badan design kasteeta ah haddii aad dirac tolanaysid haddii aad tolanaysid saako haddii aad tolanaysid garbasaar intaba maasha allah waxaan ku haynaa dhar aad u qurux badan qamaaradii ugu dambeeyey designo qurux badan ah maasha allah nooc walbeeta leh unsiyadii oo caraf badan oo sacuudiyaan ah cadaradii oo sacuudi ah cadaradii guryaha unsiyadii cadaradii jirka maasha allah barfuunadii sacuudi ah aada u caraf badan cadaradii bacdal cisha bacdal maqrib nooc walba waad helaysaa soo dhawaada ayaa idin leenahay meel kasta aad joogtaan waana idii mahadcelinaa sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin dhammaantiinba jasaakum allahu khayran waa mahadsan tihiin asxaabta qaaliga ah waa ujeedaan maasha allah dukaankeena waa kaasaa asxaabtii isoo weydiisay maxaa gadaan waa ujeedaan alaabihii keega baatiyaashii bacweynihii diracyaashii cadaradii unsiga caraf oo dhan magaca ay sheegato alaabaha idinyada unsiga bacweynayaashii aldiracyaashii arooska shaashmankii go-yaashii oo
baatiga ahay, goyaashi caadiga ahay ee sariiraha, mashallah, milki sheegi, idinyadi unsiga, wax walbeetu waa idin heena, meesh waxa ka maqan oo kiliya adinka ina imaataan ee dalbataan alaabaha, soo dhawaada ee idinleena meel kasta aad joogtaan waa idin mahadcelinaya, sida quruxda badan ay igu xiran tihiin, waxaan idin leeyahay jasaakumullaahu khayran, waa idin mahadcelinaya 10,000 ina gaarsiiya, please, wax yar ayaa ka haray, dhammaantii meel kasta aad joogtaan farxad iyo caafimaad kumaara. Tukaankana waa kaasa insha Allah. Intaa ku kulmi doono fiidiyoogan mid ka xiga waxaan idin kaga tagayaa. Khayr iyo caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.